السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. والسلام انتي صاحبي يا ملك استوى جوبتان مقعي ونور إبراهيم عليه. وحندونا يا مانتين ان سوقت بي عشر كيشان يتوانات او كم يتنقنا يا عشرة دي تحناها هاي ان صوبت ني ان عشر كاني سنوى ميت كلا او وضشي كيسيا وحاونا كبلا من سيدة تان. Why do the most of the people learn English? Dadka badana maxay English u bartaan? Why do the most of the people learn English? Dadka badana maxay English ku bartaan? Because of to English, luqad English ka is an international language, waa luqad caalami ah. Because of to English, luqad English ka is an international language, waa luqad caalami ah. Why did English become international language? English kum muxuu noqday luqad caalami ah. Why did English become international language? English kum muxuu noqday luqad caalami ah. Because of to ah British colony and gumeysigii and Ingiriiska colonized ayaa wuxuu gumeystay many countries wadamo badan in the world dunida kamid ah. And that is why taasina waa sababta English became English ku u noqday international language, luqad caalami ah. Why do the youth of our country like to go abroad? Dhalinyarada waddankeena maxay u jecel yihiin inay dibadda aadaan? Why do the youth of our country like to go abroad? Dhalinyarada waddankeena maxay u jecel yihiin inay dibadda aadaan? This abroad oo akhri waayahay marka wuxuu leeyahay because of to ah they want to waxay doonayaan to get inay helaan a job shaqo and high education iyo weliba waxbarasho sare ayay doonayaan ayuu leeyahay inay helaan waayahay marka su-aal ba la weydiiyey waxaa la yidhi do you hope to go abroad in the future adiga and futurekaaga mise mustaqbalkaaga ma doonaysa oo ma rajaynaysa inaad dibadda aado and niyaddaada ma ku jirtaa No, Maya. I believe Wuhan am Shanghai that my country in Wodankega has Ulehai many different resources. Yani Kairat Badan in Ulehai. But our young generation forgot that. Lakin Dalira then a dayer tah, I Hilmamen Arinkasi. And I don't need Anuguma Dona Yumakama Umabahani to seek a job in a Shako Rasido for another country, Wodankale. Good. Marka casharka waa wada sheekeysi noocaasi ah aad iyo aad usoo akhriya aad iyo aad isaga fiirfiiriya ku celceshada hadduu alla idmo idsyuris aad iyo aad umaadsantii intaan kulmi doono casharkan kii sixiga waxaan idinkaga tegay sidaasu nabadgelyo.